Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh aqaat ajalna meel boo joogtan iyo si walba maqleysan ku soo dhawaada barnaamijkeena faaqidada ciyaaraha waxa idin socodsiina aniga oo shakata halka aad naga la socotaan waa shubaal meediye ayadoo uu soo gabagabobay tartanka qaramada qaarada Yurub kuna guuleystay wadanka Talyaaniga farxadii iyo dabaal deg oo kaliya kumaysan ekaanin hanashadii koobka qaramada qaarada Yurub ee Talyaaniga ayadoo la sheegayo in ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 3 qof oo ka mid ah dadkii sida weyn u dabaal degayay ee wadanka Talyaaniga dhexdiisa. Dhanka kale, labada xidig ee xulka qaranka Ingiriiska ee Marco Rashford iyo Saka ayaa waxa ay la kulmeen cunsuriyad aad u weyn kadib markii laga qaaday koobka xulka qaranka England. Labada ciyaaryahan oo ah kuwa madow ah asalkooda laakiin haysto dhalashada wadanka Ingiriiska ayaa waxa ay la kulmeen dhaleeceyn iyo cunsuriyad ayadoona hadalheyn aad u badan ay ka dhalatay cunsuriyadii lagu kacay labadaas ciyaaryahan kadib markii ay soo qoreen ama baraha bulshada ay ku soo qoreen in ay keentay sababta ay rirooda ayaga kaliya duulan ay tahay jismigooda oo ah mid madow ah taas oona ka caraysiisay dad badan oo wadankaasi British ah ayadoo ra'iisul wasaaraha wadankaasi uu si adag uga hadlay sheegayna in ay ciyaartooda xulka qaranka ay isku wada mid yihiin ay dadaaleen koobkana lug ay qaadi lahayd ama ayaga ama Talyaaniga cunsuriyadda ayaa waayahan sii badanayso ayadoo dhan walba ay ka jirto haddana waxaad moodaysay kulankii ugu dambeeyey iyo baahida ay u qabeen xulka qaranka Ingiriiska in ay ku guuleystaan koobka ay aad uga caraysiisay jamaahiirta xulka qaranka England taageeraysay kuwaas oona ku tilmaamay Marco Rashford iyo ciyaaryahan Saka oo u kala dheero kooxaha Manchester United iyo Arsenal kuwa mangabyaal ah. Dhanka kale, taageerayaasha Arsenal ayaa aad u dhiirigeliyay xidigooda da'da yar ee Saka kadib markii ay dhaheen waxa tahay haliyay waan sugi la'nahay inta dib ugu soo laabanaysid Emirates Stadium. Dhanka kale, xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxa ay dhaheen wixii aad qabatay ee dadaal ah, wixii aad ka qabatay garoomada iyo banaankiisa, ayadoo Marco Rashford lagu xasuusto intii uu socday cudurka coronaviruska in uu aad u taakuleeyay ciyaalkii masaakiinta ahaa ee da'yarka u badnaa ee uu wax siin jiray intii uu socday coronaviruska oo dhan, asagoona ka taakuleen jiray jeebkiisa asagoona cid la kaashanin, taas oo ay sababtay in dad aad u fara badan ay ku jirto boqoradda Ingiriiska in ay xaflad iyo martiqaad iyo abaalmarinno iyo waxyaabo badan ay gudoonsiiyaan. Haddaba shabakadda kooxda Manchester United afkeeda ku hadasho ayaa ayadana barteeda waxay ku soo qortay Marco Rashford waxqabadkaagii ma ahan mid lagu iloobi karo hal rigoor oo aad cuntay, waxayna u ballan qaadeen in ay soo dhaweyn doonaan ay u istaagi doonaan garoonka Old Trafford bannaankiisa si ay u dhiirigeliyaan, iyadoona hadda la amray ra'iisul wasaaraha wadankaasi Ingiriiska uu ku amray in laga saaro ama la baaro dadkii ka dambeeyay hadalladaas cunsuriyadda ah ee lagula kacay labadaas ciyaaryahan. Xulka qaranka Ingiriiska oo baahi weyn u qabay in ay ku guuleystaan koobka tartanka qaramada qaarada Yurub ayaa waxaa ka faramarogsaday oo rigoorayaal kaga qaaday xulka qaranka Talyaaniga, ciyaartaas oo ku soo dhammaatay 1-1 ooba ciyaarta oo 3 daqiiqo socoto ay la hormareen xulka qaranka Ingiriiska goolka kadib markii uu u dhaliyay ciyaaryahankooda daafaca dhanka bidix ka ciyaaray ee Lucas Shaw. Hase yeeshee qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa waxaa laga dhaliyay goolka barbaraha ee ciyaarta, sidaasna ciyaarta waqtigii loogu talagalay ku soo dhammaatay 1-1. Hase yeeshee la isla aaday rigoorayaashii oo Ingiriiska laga qabtay 3 ciyaartay oo kala cunay oo kala ahaa Marco Rashford iyo ciyaaryahan Saka iyo Sancho ciyaaryaha kale yiraahdo ee ay hadda la soo wareegtay kooxda Manchester United, ayadoona ciyaaryahankaasi ay ka soo iibsatay kooxda Borussia Dortmund ee wadanka Jarmalka, asaga oona haddeertaan tijaabada caafimaadka u maray kooxda Manchester United. Tan iyo intaa ku kulmi doono barnaamijkan, barnaamijka Xigo, waa sidaas iyo nabadgelyo.